مختار روبو علي أبو منصور أو هاتن حبسي جوري وجرا دولة فدرالك هي الصومالية وحوسجو كسوغان مجلدة مقدشو قد كتليفون كا وجو رمي هارون معروف. سؤال شو جوه رسين ربينا نكويدي بروح ويان مركوري حاكو كلي في حلقان إنا دلسو حريرتو أو أد كو أنصتو إنا نلاحظش شكت عمر كاره ان امني جاجا ينرشاد واسيده مسوغين waxaan rabaa wareysigan waa wareysigii ugu horeeyeed bixiso tan iyo intii aad ka soo baxday shabaab tan iyo intii lagu xiray muddo aad u dheer weeyaan waxaan wax yar rabaa inaad bal dib u celiso dadweynaha maalintii lagu soo xiray iyo sidii lagu soo xiray iyo ciddii ku soo xirtay waa gartay
marka waxaa lagu soo xiray aan kaa dhexgalo horta waxaa lagu soo xiray intaana sababta u gudbin meesha ka tartamin inaan intaad sababta u gudbin konkur galbeed in la afduubo doorashadeed waxaa la ii soo xiray 77 cod oo konkur galbeed ka iman doonto in si la sabo loogu tasarufo kadibna lagu guuleysto oo lagu soo laabto ayaa la ii xiray meesha dad warashaheena lagu soo xiray meel haddee doorasho lagu aamini karaba ma ahan marka meesha meel doorasho ay ka suuroobayso ma ahan waaye wax yar iisug marka waxaad ku doodaysa adiga in sababta lagu soo xiraahayd in laga joojiyo tartanka maxaan ku idhaahdaa sida aad sheegtayna codadka kasoo baxaya koonfur galbeed dhinac lagu hubsado eedihii waxaan rabay wax yar inaan ku laabtay yaa doonaya inay adisaaba lagu geeyo ma etoobiyaanka mise soomaalida etoobiyaanka janaraalka meesha joogay wuxuu rabay in la iqaado adisaaba salaamanaal oo dhan xabad bay noqotay iyaga naftooda way yaabanaayeen arrimaha aada u badan baa ka muuqday marka waxay sheegeen inay iyagu gacanta ugu hayaan xaqi iyo wadan marka kabacdii go-aankii wuxuu noqday xamar in lagu keeno bal halka ka bilow keenistii xamar iyo maxaan ku idhaahdaa haddii su-aale lagu weydiiyey haddii shuruuda lagu soo hordhigay wax lagaa codsada hadday jiraan saadiq yoom bay ii soo diibeen saadiq muqdisho u keenay guud madaxtooya agteeda ku yaalo telefoonu la soo baxay wuxuu u yiri magaaladii xabad baa ka socoto baydhabo waakaana meeshaanaad joogtaa dadkii qacdoon baa jira adaa waxaan kiciyey alaana damin kara dadka la hadal oo xabadda joojiya dhabu u yiri waa gartay waxaan ku iri xabadii idinka bilaabay joojiya anigu abad ma bilaabayna magaalada ammaan bay ahayd intaada niman adaa qasay idina la hadli maayo aan ku iri halkee ka hadal buu ku dhahay ma idaacadda dowladda mise waraysi bixi buu idaacad la hadal telefoon unbuu ila soo baxay ayaa waxaa oo dadka xabadda joojiya oo waa nabad qabaaqoo ka waaya dhabu ugu yiri ayaan ku iri dowladda soomaaliya markay kusoo xirtay oo lagu keenay xamar mas-uuliyiin ama ha aadaan kuwa dowladda dhexe federaalka rayidka ama laamaha amniga intay kusoo hor fadhiisteen ama xeer ilaaliya ma ku yidhi sababtaanaan kuu soo xirnay eedaan kugu soo ogeynaa waxaanan kugu haysanaa haddii horta xeer ilaaliyahu intuusan xabsi igu iman soo qaanuun kuma ahaan lahayn marka horeba in warqad la iisoo jarto anigu si sharci ah baan u tartamay shuruudo ayaa murashaxa loo soo dhijiyey koonfur galbeed shuruudihii baan buuxiyey shahaadaan qaatay si sharci ah oo toosan baan u socday cidna wax ma aanan yeelin horto heer ilaalin iyo haddii lasoo maraayo sharci markaan soo ma ahayn marka xabsiga kadib waa lasoo mari laha marka meeshii ugu horreysay lagu geeyey marka wax yar si kooban waad uga hadashay su-aashii ugu horreysay halkee lagu geeyey oo lagugu xiray go-aankaas yaa bixi xafiiska farad yaasiin baa lagu xiray qol ka mid ah bal marka aan hay-adaas tegay qol sanbaruuxo taliyaa ugu deganaa qolku degan baa laigu xiray 9 biloodna meeshaasaan ku xirnaa waa gartay inta lagu haynayo iyo maxaan ku idhaahdaa intaad meesha joogto wax xuquuqad leedahay ama aanad lahayn eeda lagu haysta hadday jiraan haba yaraatee cid kuu sharaxday ma jiraan ma jirin fariim qaab daran oo soo gaaraya inay jiraan ninkan ama sidaan aan u haynaynaa ama waddan kale in loo tafsiilo ha ogolaado iyo waxaas waa jireen taasna waxaan ku idi marba ugaaskaygu i yimid ugaas waxaan ku idi anigu qalbiyad qabiil uma xirni adeegaas guud aan u xiranahay waxba hadda la idameynin maayo tuug maahi meel baad u safraysaan waxaan ku idi anigu waddankaanaa leeyahay kanaan ku dhashay una dhashay kuna dhiman doonaa insha allahu meel kale uma socdaan ku idi marka ugaaska markaas fariin ah miyuu kuu keenay haddaad rabto dibadda waddan dibadda lagu geynaya saas miyaad ka dareentay waxaan ku iri waddanka khasbu waddanku yahay hadduu qolkan soo dhexgalo waxaan ku iri waa ka guuraya dowladdu si toosa ma kuu tiri waddan kale ma ku geynaa may ku dhahen iyo way umanayeen oo si un qolo dalaala bay isticmaalayeen hadde wuxuu qofka hadduu gargaryaha kumaba hor iman kare waa ruur umanayeen toos bay uguma ay imaan
واي واحد ربع واحد دبنا كو عليو مركي تكون إيه تطبيق طبعا كبشي أغسطس تقال بعض طبعا هذا دحمري كبعدين واحد يسكون ديبت مسؤولية الدولة حضر كبعدين حمر بالو كاني مدة ده هري انت عن الوقابن ايه عن البيضة بكل لعبن ساعدو ترتنتو هالشيس لغو لقالي ميوتشري بسوتو احل غاس نين حرع دهيد ماشو دوانا مرا دبدا ودن كاد وقب حضي واتسو اللعبتي باية بكول باد كل لعبتي واترتنتي حفلة ده قبتي هالشيس لغو لقالي ميوتشري مركز عاد كسو بحضي شباب بشي اوغس لابدو كنية تطويتو انك يعني هذا موضوع جيلي ترى وحنا كل شيء نروح كستو أن كل شيء نروح كبحر يعني لمن معروف هو يبلغ كبحر يو فنتي عاد معروف هو ما كان بعيد على عادي معنا رومان في عاد بان ماشان وصفري من اللي راح تجيب شيء بعد جوبي بعمر كيسان هو قالوا بخصني بيجي ماشان تجي كتب مركان تجي ويقيم عيان زي اللي يصور دوري يقاف كباشا يوصور التو أي ورقة إذا صور دوتورين وإلى اللي ما تلتمي كاروه ورقة بماهن ورقة دستور هاي ستخ بيكي أمي المركان جوري ما قري ورقة دستور يو شرع يو حايكو مدير وماهن هلو كونغور جربين بانكا ترتمع شروري بلتاي وان بوفيي وحان أغبارنا مجرين وأكرت. واحد ربي هنا كويديو حد حل الدورشة على وجهه. دورشة دي هير قرن حل بعنا دي على دورني أقل كيسري وعلى دورتي كوي أقل خاصة وعلى دورن ربع دوان. سيدو أركتها ما لا سعتها هرت ورر كدي بدء سياسة حتى لا سعته سيدو أركتها دورشة ده هذا يسيك سعته. سوماليا أفضل سنة أو دعوة جشي وفنتي أوجي طاقلي مقالي مسكحلي لو الدفاع إلى هذا كله إلى الوصول إليه إلى الوالد إلى الصاحب إلى القبو إلى المقصم إلى بود كان كل طبني وكل استعجلي إلى وحاسيت به وين قلبي ما شقق سطعي أنا ورد جود هان صار أنا وحان كل طلنا يا إلى دور شرور عيد طول عيد دور كان كون بولده وحان لا يحيمو سد عمير بعد فرق جلسين وبيضبو وجوهر وادوس مريم سدها الرومان تو حكى تاجر والله كي أمي هاني يجيب مريم يجيب لها وأمي أقول عين يجيب لها وحكى لها نقع على يجيب لها يجيب شيء سنتي ويجيب فرتين كنا حنا نقول كلنا يا إنا بس فرح كربحان بس كل واحد كمان أي دور تام هذي ما شو حكى لنا كقطع تام هذي وهي أنا أي كل كهر يسيء لنا يقول على بان كل كلنا يا رجال كونفور كذا دو حنا يا أي ما أنت دورش على الجوجا إذا كنت كيلي رمتي وحقلت كأها سيدا بصور جواري أفر بجري برلمان بانقوشة الهدان لو لدي تنين برن كود لدي تنين يعني إني ترتمان با شميري يسير غوي بدكو صوبحي بانفسو رب اسمعين سمتان إيو أبي حاشي إيو بدكو صوبحي عركا هل كل سلان عركا إيو لغبر فصور إيو هل دختر عنكو ترتمين ولا ميش تعليم عركا عركا إيو كودت كاري رغوي صوبحي عركا جو مرد كادك صوبحي عركا بدك كسمائي صوبحي عركا بدك وسمعت صباحي الحركة ذاك كلمة اللي يوصل صاحي مشيرية انت او ما كاد سيري سعن حسابة يوصل بحضو انتو انت دمان يان اللي يكون دارين لتكيل ليك دورت الاولين الفرماجو نقص انو قدر صغير شاد بها الديري وان الديري اذا كنو رح يدولني الدير الدولك واحد بغم بل شعبكو الديران شعبكو اويت الله سبحانه وتعالى اويت بقليها بيقرتان ويهي حنكو لك لنا يعني مصاص dad baa oo xisbiga kiilayaal inay yihiin waxa la isku dilayo annaga nalo dilayo dad baa nalo dilay runtii hadda markaan ilaa soo xareed dad baa lagu laayay nasho dhigay inta wax loo sameeyay waa in soo laabto waan ugu wax soo laaban maayaan ani waxaan leeyahay dadku wax deynaya insha Allah taala Soomaali oo dhan meel kasta joogaan hore ma jira soo xareedina al udna siinina shaqo fudud baan waxaan hal qof iska siinina way taageerayaasha farmaajo iyo madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne lafta gareen waxay ku doodi karaan marka hadda hadalkaaga dhageystaan inaad tahay nin la xiray nin caraysan nin kursi laga hor istaagay oo maxaa ku idhaahdaa aradi ay ka keentay hadalka jawaabtaada waa sidoo kale aniga waxa la soo xiray lafta gareen waxa la qumaa dadkii inuu hormariyo ammaankooda uu hormariyo dadaalkooda uu hormariyo marka la soo xiray anigu duurka ka biyo bayna oo 60 km ah baa isku socday maanta ma isku socdaan
marka la soo helo xuduudiga meeshii lama wadaa raashin oo uu ka heli jiray quraac doomay ay dadka kale yimaado badu sagaashan ay qaadiyna boqol iyo ziyaado labadiiba hadda waa laga soo xiray waa ka go-an yihiin madaxweynaha qudbooyinkiisi waa la socday oo waajib buu tagay xuduur buu tagay wadooyinkaan iyo falakaan ayeeli kaan ayeeli isu waa lama qaldaayay waajib buu tagay oo tookale aan tookale fikiran oo buurka maraayo lugta ku socda lugta ay ku socdaan imanaya waa ku laabtay lugtiisa kuma tegin jira hadda ugu dambeyso sagaal gaari oo kaashi u sii dadka go-aansan inay guriga waa la socda cad baan la xumahay waxaan rajaynayaa in laga bixi doono bani aadam baan ahay waan aloon kala laakiin waxa aan ka hadlayaa waxay tahay warkaas lay dhihi lahaa intaan cabdilcasiis wada tartanno hadduu santuuqda iiga fayn lahaa waxaa lay dhihi lahaa waa nin caraysan maxaa u diiday santuuqa su-aashaas waa noolyahay saadi odoon baa warsaday markuu isoo waday meeshaan ijaanay baan kuy mar waa la tartamayay lacag badan baad haysateen waxaa idin hor istaagaan ku celiy oo lacagtiina ugu guulaysan weysay wajoodi ugu adeegsanaysa waa noolyah ayaa igu deeliya maanta waxaan hubsanay buu yidhi hal codna inuu sameynka marayni laakiin war aan saxraayn buu sheegay oo kuyii dadku rabitaanka ugu dooran maayaan baqdinay kugu dooranayan baqdinaanta baqdintaanka baadiinay yidhi baqdinna ma jiro idanka rabitaankoobay ahayd miyaa beli shaksiyan uma haysto uma haysto laakiin waxaan rabay inuu tartamo oo aan qasab meesha lagu geynin baasaasi way shaksiyan uma haysto reer ahaan uma haysto halkeer uma haysto way waxaan rabay inaan fursad ku siiyo oo kale markii lagu xiray lagu soo qabtay taageerayaasha dowladda dadka taageersanaa in lagu xiro xarigaagana raalli ka ahaa waxay ku doodeen taageerayaasha dowladda iyo kuwo kale waxay ku doodeen mukhtaar roobow siduu shabaab uga soo baxay marna ma aynaan maqlin isagoo naqdinaya jihaadka gacanka hadalka ku salaysan marna ma aynaan arkin isagoo cambaaraynaya al-shabaab oo dhahayo waan ka haray jihaadkii gacan ka hadalka ku salaysnaa fursad haddii aan ku siiyo hadda maxay tahay aragtida aad ka qabto jihaadka gacan ka hadal ku salaysan iyo ururka al-shabaab labadaba shabaab isagu insha allahu tacaala anoon anoo waxay iyagu dhahaan ka jawaabi karaan arrinkooda ka warrami doonaa laakiin waxyaabaha iyagu ay sheegayeen anigu intaas ma maqale waxaan maqlay ninkii markaa joogay boliiska oo asliibta joogo uu sheegay laba dukumenti baan ka hayaa uu dowladda dhexe uu soo isqaraanka uu dhahayo inaan habeenkiiba boqol shabaab aan keenayo inagoo qaanuun la marsiin aan gurigeeda geysanayo oo aan doorashada ku boorisano nin dhacbad madooba uu insoo farayo diyaarada hube insoo daldalayo oo aan magaaladii ku dejinayo waxaas oo dhan oo ninka ordiga ka weyne waxa oo wadan laga lahaa unbay ka ahayd wax oo asaas rasmi ale ma ahayn shabaab meesha aan kusoo kala tagnaa anigu rabi lama saarin anaa ka tegay kali soo weeraray markaan kasoo tegay shan sano iyo toddoba bil baa u dhexeysay wiilashaygaa ku dhintay oo farmaajina wiilka lama dhiman oo hasan khayro markaa jogeelika lama dhiman marka waxyaabaha qaalkooda runtii waxaaga jawaab badan u baahan maaha laakiin mawduuca shabaab muxuu yahay iyo maxaa la isku hayay iyo taas insha allahu tacaala haddaan noolaado waan ka hadli doonaa qodobka ku saabsan laakiin waxaan ku darayaa walaal qodobka ku saabsan jihaadka iyo gacanka hadalka in dagaal wax lagu raadiyey taas walaal horta maxaa dhahaysaa iyaga kelimaad noo qoray markaa nimid waa gawrindo intaas aloo dhahda mooyaane war kale gaw iyo gashmale intiina meesha aan ka sheegnay kadibna runtii iyaga naftooda aniga haddii lagu dhaho war qubka iska dhig lagu dhaho war nabad baan wax ku raadinaya dhaho nabad wax ku raadi haddana markaad nabadii marto haddii lagu dhex fadhiisto haarun maxaa imaan karo weliba adaa isoo xasuusiyay hadal muhiima baan soo xasuustay doorashada intaan ku jiray saad maanta waa nool yahay ha igu beeniyo waa isoo wacay wuxuu igu yidhi codadka oo dhan haddaad hesho lagu aqoonsan maayo markaa macadli faahfaahim marka maxaad ugu jawaabtay kaloo igu yidhi haddii lagaa raayo oo lagaa soo badiyana dowladda kusoo dhex noqon maysa laba marka waxaa ku furanuu igu yidhi saaxiibadaadii hore inaad aado mana ku sahlin oo idiis taas macnaheeda nabad wax ku raadi haddii nabad in lagu dhex fadhiisto saas lagu leeyahay weliba lagu leeyahay adoo qasban saaxiibadaadii hore aad
meeshaas uma dowlada taalla mise milkiilaha fa lagu sheegaa run oo waxaan isagaa iskale oo waxa mise wax oo soomaali ay leedahay waana ii sheegta ama ninka saas calin ii galay oo saas ugu hadlay hadda wuxuu ololeynayaa inuu beledweyne ama jowhar intuu tago baarlamaanka xildhibaanka soo qaato oo baarlamaankii soomaaliya uu sharay uu beenta cad u sheegay isagoo qol igu haystiidi ma arag oo dhex fadhiisto oo ku-xigeenka baarlamaanka uu qaato oo boosiliisi yareed uga dhex fadhiisto rabagoos waxaan rabaa qodobka ah inaad shabaab aad ka soo baxday dagaalka aad ka soo horjeedo hadda haddii lagu sii daayana qof nabad wax ku raadiya aad tahay inaad arintaa fursad aan ku siiyood bal u kala caddayso mowqifkaaga dadka soomaaliyeed mar kale aan fursad ku siiyo. Horaan u caddeeyay kaase walaal lahaa inado aad u mahadsan. Hadda kaan xabsi ku caddeeyay maaye horaan u caddeeyay kaas walaalkaygii dib u faaco un mowqifkaygiina weligiisaba waa caddaa. Anigu nabad baan wax ku raadiyay waana ku raadin doonaa haddaan la iqasbin walaalow marka dhaxal aabaha aad kasoo gaarteed leedahay uu nin shaksi ku leeyahay haddii dadkoodanku badataan lagu ku aqoonsan mayn annagaana isay xaysana haddii lagaa soo badiyo dowladda ama rabax maraysid mar dambe waxaa kuu furan uun dowlkii inaad ku laabato taas haddii waa xalitaabado waad garanaysaa laakiin anigu qof nabad wax ku raadinayaan ahay qof ogol baanahay in la tartamo wixii ilaahay dadka kala siiyo la kala helo dadkuma arko saas weya marna intii aad banaanka joogtay iyo intii aad xirnaydba marna ma ismaqasheen madaxweyne farmaajo telefoon ma kugula hadlay ma ku qaabilay ilaa sidii aad shabaabka uga soo baxday oo duurka markaan ka imiya haa markaad duurka ka timid marna miyuu kusoo wacay oo ma kula sheekaystay xaaladaada ma ku weydiiyey hadalla ma isdhaafsateen ama toos ma u kulanteen ama telefoon ma ku wada hadashay haa ilaa lix mar baan kulannay waa garta wax bal ma noo faahfaahin kartaa kulamadaas baanu ka wada hadalnay hadalkiisa aad buu u macaanaa laakiin wax tanfiida yacni wax fulin a ma uuna lahayn waa garta markii hadda ololaha aan galayna mar buu ii soo diray allah u naxariistay nin dhintay ugaas maxamed weli oo labada yaqaano ugaaska waa ii yimid farmaaga ay soo diray wuxuu codsanayaa buu yidhi inaad muqdisho kulaabatood u tagto waa garta marka dad baba nala joogo maanta nool waxaan ku ihi dig malahane aan wada hadalna aan ku ihi anigu ma soo dhuumane bal aan wada hadalno waa wada hadalno oo telefoon baanu ku wada hadalnay waja wuxuu igu yidhi soo laabo waxaan ku yidhi madaxweyne dig malahane warqadaad soo saarteen waxaa ku qoran inaanaan tartami karin warqada ma ogtahay baan idin ahoogaa waa ka warwareegay waa garta kadiba waxaan ku idhi niyow dastuurka waxaa ku qoran nin kasta oo soomaaliya waa la dooran karaa waxna waa dooran karaa laguma dooran karo macnaheedu waxa weeyaan muwaadin ma tihid weeya maxkamadna ima dhiginaya shaksibaa yidhi waxaan ku idhi warqada ka laabta waan imanaya kadib madaxweynaha wuxuu dhaafi waayey khalad baa dhacay horta imow khalad baa dhacay imow intaasuu dhaafi waayey su-aasha kale la isweydiin kara sheekh mukhtaar waxa weeye waraysigani maadaama sidaan sheegay u yahay kii ugu horreeyeed bixiso ilaa intii aad ka soo baxday al-shabaab bal si kooban maxaad ku kala tegteen adigii al-shabaab shabaab waa kala tagnay oo horta markaan muqdisho imid iyo markaan kala tagnay sanawaad badan ayaa u dhexeeyey horaan u sheegay kutadii aan iyadii iskhilaafnay horaan u sheegay inaan aqiida ku kala tagnay dadkuna aqiidii isku soo ama ku kala tagaa iyaguna way ii qirsan yihiin inaan aqiida ku kala tagnay ma intirayaan horta nimanka aqiida aan ku kala tagnay kadib anigu deegaanka igaan iska tagay oon iska joogay dugusu baan ku akrinaayay meesha igaanoo iska joogo ilaahda dartiisa waxaa dhacay dhacdooyin badan waxyaabihii aan uga soo tegay wax kamida ah waxaa kamid ahaa anoo duurkaas joogo sheekh cabdallah dibjacle ilaa la dilay raxmatullahi tacaala calayhi sheekha markii la dilay waan ka hadlay haddaad xusuusa qalbi oo codkaa inaad ka helaysaanan umalay waa kamidii sheekhu waa shahiidu mixraab dowli baa lagu dilay mid muslim oo tukanayo la dilay cumar ibnu khataaba igu hoshareeyey kan dilayna gaalkii buu ahaa usbuucdu almajuusi ninka sheekh cabdiqaadir dilay waxaan ku iri shaqadii majuusiyeed buu qabtay shaqo muslim ma qaban
iyagu markii cabdiqaadiga intuu ganaayo fukuraysan bay ay salaadda ku jireen ay maanta qirsay inay cabdiqaadiga jireen anna jariidoo maxaa wax ba'an ku arkaa marka meesha lagu kala tagay haaruunu kan nafteeda kamid a waxyaabaha kaloo cajiibka ahoo inaan kuu sheega ay tahay waxaa kamid a hadda marka lay soo wareegi jareen anoo meesha iska joogo dinis akhrinaayo ayay maraykanka iga qaadeen lacagtay isaareen markii lacagtii la qaaday rag badan oo maanta aan rajaynayo inay dhegeysan doonaan oo aan qaar badan nolol aan ku wada waaba dhintay meelaha unaxriisanta dhimatay ayaa isoo waceen markaan saas leeyahayna walaal haaruun anigu iyagaa u gaalaysiinayo anigu gaalaysiinmaayo muslimiin khaldan inay yihiin baan uhaystaahe ma gaalaynayo laakiin jaga way u gaalaysiiyaan inay igaalaysiiyaan nafteedan haddan inaan adigyada ku kala tagnay waxay igu qoreen bay kamid tahay anigu gaalaysiin maayo egii baa isoo wacde waxay igu yidhaahdeen maraykanka lacagta kaa qaaday waxaan rabnaa inaad deeniso aada tiraahdo lacag yar iyo ma qaadi karo anaa u baahan way isaarnaanaysaa kir baa la iyi waa isaaran tahay anaa raba sidaydaan ku rabaa waa idin layn doonaa waa noo tahay dhebe uus dhihi maayaan ku iri marka horena isaara ma dhihin iga qaadana ma dhihin dhihina maayaan ku iri marka hadday igu dhaheen dhiigaaga banaa qaar yari kamid ay igu dhaheen dhiigaaga ku banaanaanayo uus waxaan ku iri dhiigeeya kelimo maraykan loogu jiwaabo baabuu ku banaanaado uuu banaanaayo iga tagaan ku iri yaa ku dhahaya saasoo kusoo wacay joogo ani hadda magacyadoo sheeg sheegi maayo waa rag badan oroma ahoo iyagu welinba naseexayba ka ahayd saasaa lala toosnay waxay lahayeen qaarkooda qaar iyaga toos ugu fakaray qaarka fakar duwan labadaba way jireen waxay lahaayeen qaar ogow saas hadday tahay faanibaad ka tahay kufrinimooda u raali noqdo weyaan ka weeyaan bay tahay waa gartay marka su-aasha halkaa la isweydiin kara waxa weeyaan marka dad fara badan bay gacanta shabaab saas ugu baxay aada sheegtay oo dad badan oo rayida maxaan ku yidhi waxba galabsan qalad lagu dilay sida aad adigu sheegtayba marka ma ka qoomaysaa shabaab inaad ka mid noqotay horta weyn iguba anigu mu-aamaraad iyo laablaab mara ka shaqaynin mana la igu yaqaano calideerana wuxuu igu haystay oo war ku sheegay waad madalaysa ka dhexraadi weligay ani waxaan aaminsanaa dadka inaan la dhibin dowladnimada la raadiyo wixii dulmiya in lala diriro wixii xaqana lala shaqeeyo intaas un baan qoray qofka bani aadamka ah bani aadamka oo dhanba kuli ibnu aadam khafa khayru khafa ina tawaabuun wax kastoo khaldan waxay noqdaanba oon anigu u khaldamay rabbigay baan uga toobad keenaya iyadoo cidda qasbaysa aan la arag wixii wax kastoo wanaagsanayo aan sameeyeyna ka qoomamay maayo way su-aasha kale hadda xilligan ku jirta saaxada siyaasadda iyo soomaalida dhegeystayaashiina dhegeysanaysa waxa weeyaan al-shabaab ma yihiin urur lala hadli karo diyaar ma u yihiin wada xaajood jawaabtaada kan hataa meel haddaan kaga noqdo dadka iyo dadka halladaayada waxyaabaha ugu daran oo nibankaas aan ku jirirnay baahay waad og tahay bal dhabo markaan galnay dadkii joogay xildhibaano 78 iyo dad badan baan meesha ugu tagnay runtii markii waa la hadalnay oo meesha hadal bay uga baxeen qofna ma aanan wax yeelay maalinkaas axmed baa noola waa isoo wacay wuxuu igu yiri qadiyadda maydaba aad ka samaysay saameyn weyn bay nagu yeelatay waa in dawo loo hela markaasaan ku iri maxaa u dawo ah wuxuu igu yiri dadkaas waa in birta laga aslaa maanta waxaa fiicnaan lahayd inuu noolaan lahaayo uu ii jawaabi karo laakiin ma nabaayo oo war jirin maalinkaasna qofna layima dilin meeshaas oo si nabada dadka waxaan ku yiri anagu cid kastoo dowlad la shaqaysay kulli waa afis guud cidna ma haysano waana qaabka aan rabnay in lagu socdo oo nalaga diiday waa qaabka runtii qaaliban intay waad aragtay oo qofkii maalinba hataa nin gaala aad maalin leed ama shir la gala waa gaalowday waa kuwaan lehe waa kuwa hadda qaaliban safiiradii iyo dowladihii iyo dunyadii oran ay dhex fadhido ay u gacmahaadinayaan lixda wadan oo xuduudda lale kulli ay leeyihiin calaqadeen way fiican tahay ninkii keligiisa qof isku soo xiro oo yidhaahdo keligeed baa muslim arrin horta adoo raali ah
su'aasha ugu dambeysan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan hamigaaga siyaasadeed miyuu isbedelay hadda oo haddii aad soo baxdo ma tartamaysaa mar kale siyaasadda hamigaaga miyuu isbedelay maya walaal isma bedelin wax badanna waan akhriyey runtii haday waxaan qaada qur-aan tahay wax kale taan yahay baan ugu mahadinahayaa hamigaygu isma bedelin in insha allahu tacaala dadkayada iyo dalkayada aan horumariyaan mar kasta diyaar u ahaan doonaa insha allahu maaman niyad jabin maayan haddaanan dhiman insha allahu waan sii wadi doonaa masiiradaas ma jirto.